kusoo dhawaada warka habeennimo caalamsiinimo fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furuudda wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo jimco soo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasiya caawa ciidamo hubaysan oo kusoo qulqulaya muqdisho iyo cabsi xooggan oo ka jirta sidoo kale saraakiishii ka goosatay militariga xoogga dalka ee duleedka muqdisho oo ayagana abaabul iyo dagaal xooggan isla markaasina jabhadaysii soo wada maadaama ay la safteen iminka musharaxiinta mucaaradka hase haatee xamar ayaa caawa cabsidii ugu xoogganeed abid laga dareemaya dhiilo colaadeed ayaa ka jirta muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo militari ay samaynayaan ciidamo iska soo horjeeda islamarkaasina dowladda ka wada tirsan waxay musharaxiinta mucaaradka ay si dadban ugu goodiyeen inay la dagaalamayaan dowladda hadda jirta uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo islamarkaasina ku tilmaamay qaswade farmaajo inuu yahay haddaba saraakiisha ka soo horjeeda farmaajo islamarkaasina ka goostay shalayna booliis dile ayaa waxa ay kala yihiin korneel masdile cusmaan xaadoole jeneraal saney cabdulagaab abuukar boonow iyo maxamed cusmaan joore oo ah saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa abaabulaya dhadhaqaaqyo u muuqday jabhad dowladda dagaal inay la gasho doonayso wixii kaaraan arbacadii shalay aheyd ka dhacayna waa la ogaa islamarkaasina dhegta dhiigga loo diray ciidamo harmacad ah oo ay soo direen filla soomaaliya islamarkaasina saddex booliis laga dilay si kastaba ha ahaatee ciidamo aad u fara badan ayaa caawa magaalada muqdisho soo galay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya ciidamo hubaysan ayaa lasoo sheegayaa inay muqdisho soo galeen oo ka yimid shabeellada dhexe islamarkaasina taageersan saraakiishaasi oo ka jabsaday dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina duleedka magaalada muqdisho isku abaabulaya hase ahaatee gudaha magaalada muqdisho ayay u soo galeen dhinacyada siyaasadda ayaa isku haya doorasho xor iyo xalaal ahay dadka rayidka ahna waxay ka baqayaan in korkooda lagu dagaalamo hadalladii xanafta lahaa ee ay jeediyeen musharaxiinta mucaaradka oo sii holciyay siyaasadda cakiran ee marxaladda kala guurka ah ee dalka ku jiro si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo hooshiisa ayuu iska wataa xamarna ciidan ayay la circiiraysaa islamarkaasina musharaxiinta si cad ayay u sheegeen inay la dagaalami doonaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa yidhi dagaal sokeeya dhici maa laakiin madaxweyne farmaajo ayaa tartiib isaga siibaynaa qodax ku mudday oo kale si kastaba ha ahaatee caawa xamar waa laga dayrinayaa dhinaca kale dowladda oo war ka soo saartay weerarkii lagu soo qaaday magaalada muqdisho islamarkaasina wax badan dafirtay afhayeenka booliiska soomaaliya sadiiq aadan cali doodisha oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal khasaare geystay oo shalay ka dhacay xarunta degmada kaaraan ee gobolka banaadir islamarkaasina saraakiishii ka carowday militariga soomaaliya iyo filla soomaaliya ay ku soo qaadeen weerar saadiq doodisha ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen rag burcad ciidan uyaal ahi oo weerar ku qaaday ciidamada ku sugan xarunta degmadaasi sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in raggaasi ay khatar ku yihiin amniga qaranka balse haatan lagu raad joogo islamarkaasina cadaaladda la horkeeni doono sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay dileen xw booliis ciise xasan cusmaan iyo w booliis caamir cabdulaahi xiirey ayna dhaawaceen qof kale oo shacab ahi shalay 23kii diseembar abbaare 3dii galabnimo waxa ay burcad hubaysan soo weerartay xarunta degmada kaaraan halkaasi ayna dileen qof shacab ahi iyo laba xubnood oo ciidanka booliiska ka tirsan oo lagu kala magacaabo xw ciise xasan cusmaan iyo xw caamir cabdulaahi xiirey ciidamada ayaa shaqo maalmeedkoodii qaranka ku jiray hay-adaha ammaanka ayaana ku daba jira sharcigana ayaana la horgeyni doonaa ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliya sadiiq aadan cali si kastaba hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay ciidamo ka tirsan kuwa militariga soomaaliya oo ay ishayaan dowladda ay weerareen xarunta degmada kaaraan waxaana ciidanka qaaday dagaalkaasi la sheegay inay ka amar qaataan korneel masdile oo 20kii bishaani gurigiisa ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya gaar ahaan ciidamada harmacad islamarkaasina weerar celis ku soo qaaday kaaraan islamarkaasina la sheegay inuu qabsaday saldhigga kaaraan si kastaba ha ahaatee ciidamada caawa soo galay iyo dhadhaqaaqa ka jira muqdisho ayaa cabsi geliyey shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho dhinaca kale musharax madaxweyne daahir geele dagaal sokeeya iyo diktooriyad la aqbali maayo musharax daahir maxamuud geele kana mid ahay musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo sheegay in aan la aqbalaynin in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeya islamarkaasina madaxweyne farmaajo aan marnaba laga yeeli doonin inuu dalka dagaal sokeeya geliyo isaga oo hadalka jeedinaya kulankii midowga musharaxiinta ee barnaamijka loogu hadlayay xilliga kala guurka ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu sheegay in dagaal sokeeya iyo diktatooriyad aysan aqbalaynin islamarkaasina ka hor imaan doonaan si kastaba ha ahaatee musharaxiin badan ayaa si toos ugu hanjabay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin baaqyada kasoo yeeraya musharaxiinta mucaaradka dhag jalaq uma siinayaan islamarkaasina 3 milyan ee ku nool magaalada muqdisho haddii ay hal habeen gubatane wax ay u diirnaxayaan ma jiraan islamarkaasina waxa u cad oo keliya doorashada dalka inay boobaan.
xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo canaantii ugu dambaysay abidsiiyey madaxweyne farmaajo islamarkaasina si weyn u weeraray waxa uu yidhi kursiga aad ku fadhisid ayaa dabdabada kaga qabatay islamarkaasina adiga ayaa ku guban doono madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si kulul uga hadlay tallaabo uu qaaday madaxweyne farmaajo islamarkaasina digreeto oo wax ku saxiixay xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay tallaabo uu maanta qaaday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isagoo eedeyn kulul u jeediyay shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay muqdisho ayuu sheegay xasan sheekh in shalay ay ahayd in baarlamaanka labada aqal ay wadajir u kulmaan si ay uga hadlaan arrimaha dastuurka oo uu 12-kii bishaani ka hadlay hase yeeshee kulankaasi uu hor istaagay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu sheegay in tallaabada xigta ee uu qaaday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay tahay in uu xalay digreeto aan sharci ahayn uu ku dib dhigay wax ka beddelka dastuurka oo la rabay in baarlamaanka 10-aad ee labada aqal inay u wakiishaan baarlamaanka 11-aad ee la dooran doono waxa uu ku eedeeyey xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya farmaajo in uu yahay nin diktatoori ah hase yeeshee oo ku darsaday dabaq kale waxaana uu ku baaqay madaxweynaha in dastuurka uu jibinayo uu dab ku qabanayo kursiga uu ku fadhiyo oo ah madaxweynaha soomaaliya hase ahaatee taasi marnaba laga yeeli doonin maadaama madaxweyne farmaajo oo ku tuntay sharciga dalka u yaallo islamarkaasina uu yahay nin keligii talis ahi waxaana la og yahay qof keligii talis ahi meesha uu ku dambayn doono hase ahaatee xasan sheekh maxamuud oo aad u xanaaqsan ayaa si kulul u madaxweyne farmaajo hadalka madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne farmaajo wareegto madaxweyne ku soo saaray oo ku dib dhigay wax ka beddelka dastuurka qabyada ahi ee dalka u yaalla islamarkaasna xasan sheekh ayaa sharciyo badan u soo cuskoday si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa ah middimiddi ku taag islamarkaasna mucaaradka ayaa dulqaadkii uu ka dhammaaday magaalada muqdisho ciidan ayay la circiiraysaa bannaanbaxyo ayaa la celcelinayaa islamarkaasna duleedka magaalada muqdisho dagaal xooggan ayaa laysku qaaday booliis ayaa la dilay dagaalkaas iyo saraakiishii ka goostay ciidamada xoogga ee duleedka muqdisho jooga dib ka daabo wararkayna xiga fadlan nala joog dhinaca kale galmudugii puntland oo ku heshiiyey qodobo la xiriira doorashada iyo qodobo kale madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo puntland axmed cabdikaari qoorqoor iyo saciid cabdulaahi dani oo maanta shir ku yeeshay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga ka dhexeeya labada maamul shirkan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga isdhexgalka bulshada iyo horumarka kale ee ka jira gudaha magaaladaasi sidoo kale waxaa kulankani labada dhinac ay ku soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacaysa qodobada ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ahay kow in labada maamul ee puntland iyo galmudug ay iska kaashadaan sugidda amniga deegaanada galmudug oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni daraahi laba in ay ku heshiiyeen labada madaxweyne inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hannaanka qabashada doorashooyinka qaranka madaxda labada maamul ayaa waxay isku raaceen danaha labada maamul iyaga oo ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hannaanka doorashooyinka qaranka sidoo kale dani iyo qoorqoor waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sugidda amniga iyadoo muddooyinkii dambe ay falal amni darra ay ka dhaceen magaalada gaalkacyo ee xarunta mudug madaxweyne dani ayaa hore meel adag uga taagnaa hannaanka doorashooyinka ay waddo dowladda federaalka iyadoo ay fashil ku soo dhammaatay kulamo uu garwo ku yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka oo halkaasi u tagay inoo dhexdhexaadiyo dani iyo farmaajo si kastaba waxaa xilligaani dalka ka taagan xiisadda doorashada oo uu ka dhex oloosan yahay madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa wax waliba dhag jalaq u siinin baaqyada ka imaanaya musharaxiinta dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya oo ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiran ayaa ka qayb galay kulan deg deg ahay oo looga hadlayo arrimaha deegaanka hir shabeelle oo muddooyinkii dambe ka taagnaay xiisad xooggan kulanka ayaa waxaa shagudoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hir shabeelle yuusuf axmed hagar dabageed iyadoo oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya qaybta 27-aad kuwa amisom ee ka socda dalalka jabuuti etoobiya waxaa kulankaasi si wada jir ahi loogu falanqeeyey amniga guud ee gobolka hiiraan iyada oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa amisom laga dhagaystay warbixin la xiriirta amniga iyaga oo xusay inay weli gacanta ku hayaan amniga gobolka yuusuf dabageed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka hiiraan kulankani ayaa imaanaya xilli ay deegaanada maamulkaasi ka dhacayaan falal amni darro iyada oo lagu dilay beledweyne guddoomiye xaafadeed iyo ciidamo ka tirsan dowladda si kastaba ha ahaatee wariyaalna lagu xiray magaalada beledweyne